marka la fiiriyo way arrinimada lagu sheegaya waa waxa dadka laga arko adduunyadu waa sheeko iyo shaahid wax lagaaga sheekeeyey iyo waxaad aragtay aniga markaan fiiriyo xilliyada way kala duwan yihiin xilliyada qofka barto ogow in qof walba qofka kale dhinaciisa san uu soo xijinayo marka la sukaansanayo oo marka wiil iyo gabar wada hadlayaan markastay gabadha wiilka la hadlayso ama isagoo la hadlayo intiisa san buu u sheegaya iyadana inteeda sanay u sheegaysaa haddii carab badan tahay ma muujinayso intay la joogto way dhoola caddaynaya haddii isagoo carab badan yahay ma muujinayo hadduu yahay nin qudurahoo aan wax bixin inta uu la joogo wuxuu ku dadaalayaa habadhideeda inuu wax bixiyo iyaduna sidoo kale laakiin marka guriga la isugu yimaado go' la wada hudo xaqiiqada imaanayso waxba lama kala qarsan karo sababta awal saacada aa laysla joogay intii shukaansiga hadda laakiin 24 saaca laysla joogaa runtii baa imaanaysa marka oo waxay noqonaysaa ilka iyo runba waa la caddeeyaa taas marka ta keenaysa waaye in la wada joogoodu u bato intaan la isguursan ka hor waxay arki jireen qaarna wuu ku yaraadaaho runtu markay timid tii hore waxay ahayd xoogaa isu baanguurid iyo soo xodasho iyo isu soo dhoweyn laakiin waa calaf wada joogga lagu sheegaya waa calaf hadday xaasidka jacaylka ka nabad galaan allaha awoodda lehina uu fursad u siiya inay wada joogaan way wada dhaqmayaan ubad hadduu meesha yimaado jacaylku waa sii badanaya sababtoo ah guurku waa heshiis markay isguursadaanna waxay ka baryaan ninka iyo naagta isguursada ama wiilka iyo gabadhu ilaahu ubadna sii ayagoo weliba ku daraya baariyin haddii marka wiil dhasho waa farxad gabar hadday dhalato waa farxad marka ubadkii ilaahay intuu ku siiyey had walba ku xiranta laakiin lama oran karo markii guurka ka horreysay aad bay u qosli jireenoo aad bay isu jeclaayeenoo way isguursadeenoo way wada joogeen ma la oran karo sababta waa kuu sheega waxaan ku yidhi marka go' la wada wado runtaa imaanaysa oo niyo maxaad iigu sheegi weyda sidaa iyo sidaa iyo sidaa ama isagaa odhanaya maxaad sidaa iyo sidaa iigu sheegi weysa taas waa guurka aan oran karno muddo markuu qaato laakiin markaad fiirida hadda waa ka duwan yahay waagii hore qof walba inta ilaahay karti siiya hadal iyo soo jiidashuu samaynaya iminka teknolojiyadiyaa horumartay waxyaaba badan oo qoraallaha jira waxaa laga yaabaa wiilku gabadha markuu shukaansanayo qoraallada u diraya inta badan asagu inaanu qorin ayagoo qoran buu gudbinaya iyaduna ayagoo qoran oo waxyaabo kaleoo naqshadaa la socdaan ayay soo gudbinaysaa marka waxaa u kala warramaya teknolojiyada iyo smartphoneka hadallada ay ku wada hadli karaanna hadallo kooban oo yar waayo inta badan xujo maaha guurka hadda wiilka iyo gabadha isguursanaya oo way isfahmaan laakiin waxaa xujo ah waalidkooda meeshii awal labada qofoodoo waaweyn ee markii dhulkii la joogay iyaga ay ka go'oneed inay go'aanka isla gaaraan ay muddo qaadato waxaad arkaysaa soomaaliya berigii la joogay wiilkaasi gabadhaasu 10 sano ayay wada socdaan wada sheekaysanayaan ama gabar waxbarasho maraykan u aaduu sugaya ama wiil waxbarasho u aada yurub uu sugaya had maqlaysaa marka dad baa jira odhanayana maxaad waqtiga isaga qaadaysaad u sugaysaa inuu dhimanayo in kale ma ogid saas hadalla waa jireen waan aqaanaa dad badanoo muddo isu sugay oo maanta ubad haysta 5-6 haysta oo yani waqti wada qaato waan arkay way baxaan laakiin kan waxaa caqabadiisu tahay haddii caqabadu timaado ubadka way aragnimo way jirtaa darro oo waxa aan ka daawanayay maalin dhaweed filim la matalayay gabar guursatay wiil waa gabar yar laakiin looma sheegin in wiilkii gabadhu ay sariir wada seexanayaan waa siday ku matalayaan gabadhii fadhigay seexaneen marka wiilkii baa dacwoonayo wuxuu leeyahay maxay tahay sidani markaasaa gabadhii waxaa leeyahay wiilkii waxay isu guursateen inaad meel wada seexataan xalaal baa isu tihiin yacni waxaa laga wadaa aragtida in aan la siin tababar ama aan hooyadu gabadha u sheegin xaaladdaas walow loo sheegayo laakiin waxaa laga wadaa waa laga feejignaanaya mar walba marka guurka waa heshiis laba qofood ay wada gaaraan hadduu ka badbaado xaasidka jacaylka ee isagu aan fiisada u baahnayn hadda weliba xaasidka jacaylku maaha in labada qofood loo imanayo loo kala warramayo by telephone haddii aan ku sii soconno shukaansigaas waxaad afka ku dhafatay shukaansigii hore in warqada la isu qori jiray oo dadku ay in badan isu sugi jireen shukaansigan imikana teknolojiyadu ay casri ka dhigtay oo markaasi qof kale qoraal uu qoray intuu soo koobiyeysto uu qofkaa u dirayo marka adigu maxay kula tahay cagmadhiga ahaan shukaansi hore qiimo badnaa mise kan imika hawl yaraaday ayaa qiimo badan Soomaalidu waxay tiraahdaa waxaan loo dhibtoon laba dheersado kii hore ayaa qiimo badan sababtoo ah qofku isaga ayaa hadlayay hadalku ku hadlay waraaqaha markii la soo qori jiro kale waxaan ku gudbinayaa salaan ka soo goodan kaliya laab oo ka baaxad weyn dhulka
oo biyaha badda saasaa la oran jiray jacayl baa la sawiri jiray boostaa lagu diri jiray boostadii qofta sugi jirtay ama qofaa loo soo dhiibi jiray laakiin hal ogow jacaylkaasu macno ayuu samaynayay kuwa magaalo wada joogaana magaalay wada joogeen midda kale waxaa la oran jiray qof walba qofku ka war badan yahay ninka ragga gabadha waa iska dhaadhicin karaa oo yacni maxaa yeele gabadha su'aalo badan ay qabtaa marka la shukaansanayo maxaad aniga iga rabtaa guur maa iga rabtaa gaabsi maa iga rabtaa say ku ogaata aniga inaan fiicanahay waxyaabo badanay ka hor keenay dad ragga qaar culaysay ku tahay waa inuu asxaab leeyahay khatara oo la taliyaal culus oo ah inay mar kasta jawaabta ay u sheegaan laakiin jawaab lagu sheegay waxay tarayso ma laha laakiin iminka saan kuu sheegay hadda waxaa la isu gudbinayaa maaragtay teknolojiyadan casriga iyo maaragtay social media waxyaabaha laga helo iyo qoraalada ayaa la isu gudbinayaa ama hadallada ay ku hadlayaanba hadalla iska kooban waayo waa kaa helay waa ku arkay si fiican u labisataa waa qurux badan tahay afkala qaadkaagu aad u fiican yahay iyo arrimo lamida marka midda kale waxaa la isku raacay dumarka 10 jir ilaa 8 jir da kastay tahay ammaantii jecesha qalbiga ku raaxaysanaysa maaha hadda adiga iskuul baad dhigatay jaamacad baad ka baxday waxaa jirta tu aan iskuul dhigan jaamacadda ka baxeen markuu shukaansanaya wuxuu leeyahay markaad jaamacadda dhiganaysa buundadaadu hay bay ahayd mana aysan dhigan marka way aaminaya hadalkiis waxay leedahay ninkan ku ammaanaya jaamacadda ku gaarsiiya isaguna wuxuu ka wataa barnaamij ah inuu iska dhaadhiciyo marka nin walba waxaa la yidhi ninkaa hadal badanaa la yidhi dhaxal aabbaha wuu ku seejiyaa marka dumarku inta badan waxaa wax ka hela oo guurka keena oo ama wax ka hela hantidooda ha noqoto ninka warka badan nin sahlan maaha laakiin ninka afka gaaban xoogaa culays ayaa halkaa ka imanaya kula tahay ninka warka badan leh ka afka gaaban ee aamusan kaasi inuu iyada dhaqan karo oo markaasi uu ka wanaagsan yahayba kan hadalka ku qarqiyey ee ammaanta ku qarqiyey isaga aanay waxbaba uga dambaynin laakiin kan inuu daacad yahayba aamusanin kula tahay labaduba daacad waa noqon karaan markii horeo laysrabay ayay kala hadal badnaayeen nin waxaa jira inta la wada joogo in yaroo kooban ku hadlaya oo kaalin gasha ninna waa bad furan ayada dhan uu qasaya wuxuu u diidayaa inay hadasho ayadoo marka su'aalo badan weydiineed way iska laabanaya aakhirku way ogolaanaya laakiin dantiisu ma ahayn inuu dhexmaateeyo ama xumeeyo ee wuxuu ahaa soo xerogeli ilaa hadda gabadha eeg waxaa la sheekaysanaya rag badan nin bay arkaysaa uu la sheekaysanaya mid kalea wuxuu isku dayayaa wixii uu kaasu sheegay inuu tirtiro duulaankuma aha marka gabadha way ku wereeraysaa dhowr qofoodoo waxaa jira isku heera dumarka waxaa la yidhahdaa waxay jecel yihiin ragga hantida leh qaarna ma jecla ee waxay jecel yihiin qofka dadnimadiisa laakiin guurka dantu ay ka dambayso aan fiicnayn iyo guurka dantu ka dambaysa fiican waxaa mar walba hirgelaya oo wakhtigiisu dheeraada kan danta fiican ay ka dambayso muhiim maaha inuu ninku lacag haysto muhiim maaha inay gabadhu lacag haysto muhiim maaha in labada reer ay lacag haystaan waxaa muhiima isfahamka gabadha iyo wiilka labadaas ayaa muhiim walow ay badan yihiin dadka afka qalaad loo yaqaano waa interest people yacni dad dan gaara daba taagan way jiraan oo yacni qofka fiirinaya reerka hantidiisa haddii reerkaana aanuu ladnayn meel kaloo aadaya kaasu maaha nin guurdoona ee wuxuu jidiinka mariyo iyaguna waa la mid dumarkiyo wiilaan waxba haysan ma rabto waxay rabtaa mid ay isleedahay waxbuu haystaa mar reerkiisaa wax haysta oo iyadana halkaasi ka hadashaa marka qoladaas ragga iyo dumarka halkaa ka hadla guurkooda ma cimriyo meel fiicanna salka ma dhigaan kuwaasi jacaylba uma jeedaan uma jeedaan waa only way danaysanayaan arrin kalaa jirta waxaa jira wiil iyo gabar isjecel ayaa gabadha waxaa lagula talinayaa ninkan markuu ku guursanaya kharash badan geli si uusan kuu furin jaafuriin aan jirin aa la saadaalina waxaa laga wadaa markaa isku carootaan waa inuu fiiriyaa lacagta faraha badan ee kaaga baxday marka dib uu candhuuftiisa u laqaya arrintaas waa arrin qaldan waa maxaa yeelay lacagta badanoo baxaysaa ma keenaysa wanaag waxaa kaloo jira soomaaliya waxaa jooga dad aan badnayn laakiin si xun u dhaqmi jiray oo gabadha kula talinaya ninka jeebkiisa waxbaha ku reebin reer kalena waxay leeyihiin reerka gabadha way lacag jecel yihiin isilaali wiilkii gabadhii digniin waxaa la siiyey aanba jirin gabadhiioo wareersan iyo wiilkiioo wareersanaa la siiyey laakiin qoysaskaasu ma badnayn laakiin soomaaliya waa joogeen laakiin inta badan waxay ahaayeen isdhaqda wixiisu waa waxaaga waxaagu waa wixiisa waxaad maanta kaydsataan ayaad berri ku baxsanaysaan iyo arrimo lamida inta badan ma laga yaabaaba marka inankiiyo ay isguursadaan iyo inantu
hooyada inanta dhashay ama faamiliga inantu ay ka dhalatay inta badan waxay jecel yihiin wanaagooda lacag bay meel u dhiga wasa dadku ay yidhaahdaan laakiin inanku faamiliga uu ka dhashay amaba hooyadii ayaa markaasi u qaata in ay gabadhu qaadanayso lacagteeda oo dhan ay faamiligeeda siinayso dabadeedna halkaasi waxaa ka bilowda dhibaato ah lacagtii oo dhan iyagaa qaata annaga lacag nama siiyo waxaa jirta lama oran karo waalidka wiilka ayaa qamaama qamaam waxay ka dhigan tahay wax raadis gabadhana lama oran karo waa sidii ilaahay ka dhigo waxaa jira hooyooyin badan oo gabadha dhalay oo fiican hooyooyin badan oo gabadha dhalay oo aan fiicnayn aabbayaal badan iyo hooyooyin badan oo wiilka dhalay oo aan fiicnayn iyo kuwo fiican waa la isku dhex jiraa laakiin waxaa la rabaa wiilkii gabadhu markay isguursadaan in loo ogaado inay yihiin qoys gaara oo waxa ay shaqaystaan ayagaa iska leh contributionka reerka guud ahaan qaybay ka yihiin laakiin inaan duulaan nagu noqon waxaa dhici karta wiilka iyo gabadha isguursaday reerka gabadhu inay mar walba raadiyaan wiilka iyo gabadha waxay shaqeeyeen inay wax ka helaan ama reerka wiilku ay raadiyaan waxay wiilkii gabadhu shaqeeyeen inay wax ka helaan arrintaasi ma fiicna wiilka iyo gabadha in la daayo oon culays la saarin ayaa fiican oo ummadooda ay ka mid noqdaan maxaa yeele waxaa imanaysa haddii hunguri ama dhuuni uu meesha soo galo wiilka iyo gabadha culays ayaa fuulaya culayskaasi dhaqaalena ma wanaagsana marka lama oran karo reer gaarahoo gabadha ama reer gaarahoo wiilaa fiican waa laysku dhex jiraa laakiin waxaa hubantiya xidid badan oon fiicnayn inuu jiro kan fiican dhibaato male laakiin xidid badan oon fiicnayna inuu jiro ayaa jirta ama gudaha ama dibadda haddaynu ku sii soconno dhinaca iyo waalidka faamiligan isguursaday ee inankan iyo inantani jacayl bay isku guursadeen laakiin jacayl baa isaguna jira kay isku guursadeen ka duwan oo dadku ay isku qaldaan oo ah jacaylka waalidka waa sidaas oo dadku isku qaldaan oo inantiina odhanayso hooyadii buu iga jecel yahay waa sidaas oo inankiina odhanayo hooyadeed bay iga jeceshay dhegaysataa waa sidaas taasina waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn qoysku ku dumo waxaa keenaya hooyada way ku dhashay way ku soo korisay waxay ku gaarsiisay inaad tahay gabar weyn ama wiil weyn iyadu waa waalidka jacaylkiisa waa budo gaar u tuman af soomaaliga gabadhaanna noloshaad isku barateen waa inay ogaataa in hooyo ku soo koriso saan kuu qurxisay ay jirto wiilkuna waa inuu ogaadaa gabadhaan hooyo inay soo korsatay iyo aabbe oo iyadoo saan u qurux badan ou arkay marka ma la iloobi karo jacaylka hooyaduna waa gaar jacaylka aabbaha loo qabaa waa gaar jacaylka xaaskaaga u qabta waa gaar xaasku jacaylkii ninka u qabta waa gaar dadka isku qaldayaa waa dad fikirkooda uusan aad u fiicnayn way jirtaa hooyo markay aragto wiilkeedu siduu xaaska u jecel yahay tiraahda belo waa maxay u sheegtay laakiin inay markiiba iska qanciso waa in wiilkeeda wax la tusay jacaylkuna uu sidaa yahay wuxuusan arki jirin waa wanaag badan iyo fiicnaan badan gabadha lafteeda waalidkeed waxay leeyihiin gabadheenna waa ku dhadhabsatay wiilka islaameed wiil islaameed maaha way arkatay indhahay gelisay way ka baaraan degtay way fiirisay go'aanay gaartay hore isguursanay tiri wuu ka yeelay gabadhu iyada ogdanteedu meeshay ku jirto waalidka marka daba socda ama masayraya ma fiicna waa inay hambalyo iyo bogaadin iyo duca ugu daraan marka ogsoonow hadda ka hor barnaamijkii koowaad waxaan ku idhi qoysaska waxaa laga gaaraa dadka ehelka ah ee dhow iyo dadka xididka ah inta badan lagama gaaro dadaan ka tirsanaan xayndaabka dadka ku jira waa dadka balaayada wada arrin kalean kuu sheegaya shukaansiga berigii hore wax kastaa la isweydii jira ii waran walaal weli ma guursatay in misaad dhashay 3 oo yaa kaa dhalay 2 aabe mise 3 aabe 3 nin baa guursatay mid bay iga dhaleen midaa 2 iga dhalay midaa 1 iga dhalay ama 1 baa dhalay midaa iga dhalay ama waa guursaday ma aanan dhalin su'aalaha jira ninkana la weydiinayo naagtana la weydiinayo oo hadhow ayagoo isagoo abdheeda oo qof walba oo qof kala haya faylkiisa ayaa la isu imanaya waayahan dambe la isma weydiiyo hadalkii ugu fiirsan waa la isu imanaya walaalay waa kaa helay adoo meelahan marayaan ku arkay aad aragtay dhag waa la isguursanaya sanad kadib ayay waxay leedahay waryaahe maalinta beriya ubadkaygii ayaa noo soo qada tegaya oo muxuu yahay ubadku miyaadan ogeyn 5 inaan dhalay 25 jir u yar tahay inta kale maxaad isla calo xumaynaysaa maada adigu biila ayaga shaqaysteen waa 2 sano kadib isaga laftiisu siduu u jooga ayaa wuxuu leeyahay waxaan aadayaa Finland oo wiilkayga curadkaa guursanaya oo ma ubad baad dhashaada ka hor 7 dhalo leeyahay waxaas lagama sheekaysan ma kula tahay markaa in guurkaas labada qof ee aan is ogeyn caruurahooda siday u nool yihiin iyo inta ay dhaleen inuu ahaa markaa guurka loo yaqaano ku danaysiga ay isku danaysanayeen labada qof maya
waxa waaye waa ku arkay waa ku caashaqay waa kaa helay okay diyaar maa ita diyaaran kuwa okay la hadal reerkayga waxba la isma weydiin waxaad u haysataaba in la og yahay aniga haddaad fayl ii dhiibtid taariikhdaada ku qorantoon soo akhriyo su'aalaha uma baahna inaan ku weydiiyo adna haddaan kuu dhiibo uma baahna laakiin waxaanba la isma weydiin aan ku ir waxaanba la isma weydiin taa marka waxay keenaysaa in gadaal ee gocasha ka timaado okay arrintaa ka soo tag waxaa jira guurka laftiisa nin baa gabar guursaday 6 buu dhalay waa ka tegey iyaduna 5 bay nin kale u dhashay ama 6 ama 7 ama 8 ama 2 sax waa guurku waa bannaaya hadii markii aad nin kala tagtaan iyo nin ka soo tegay xaas ay kala tageen waa isguursan kartiin laakiin waxaa laga rabaa ninkaas inuu ilmihiisii ka warqabo adigana ninka aad isguursateen ilmahaaga inuu ka warqabo waxaa jira ninaan ka warqabin oo dayacay hebel way og tahay in ilmahaas la soo dayacay waa inay ogaataa isagana kii ay u dhasho inuu dayici doono oo uu sii socdo waad fahamtaan malinaya sheekadu ay macni ha ogaato naagtii hore qabay inuu caruur kaga yimi aan warna u hayn iyada markuu guursanay inuu kana u geedi ku jiraba uu kana ka dhaqaaqay qaarkood eeg markay isqabaan 6 bilood 8 bilood ay ninka leedahay warheede ilmaha dhashay magaaladii degan adoo weligaa la hadlayana kuma arkin maxaa ku qaaday mise dabaddaa kala hadasha ayadii aan naxaysoo yaabaysa isaguna wuxuu khatar isaga dhigayaa yacni khatar isaga dhig inaad tahay nin ayada jecel markaasuu wuxuu meesha ka saaray kuwa uu dhalay wuxuu odhanaya mataqaanaa weliba wuxuu ku bilaabaya iyadaa ii diiday caruurtayda waan la hadli lahaa iima ogolay inaan u tago waan fahmaya horta haddii la isfuro waa la buuqay waa run waa la isfuray laakiin waxaa fiican in furiinkii oo jira ubadka la wada korsan karo in caruurta laga saaro oo aan meesha xumaanta laga saaro aan la iloobin waxay canugaan waa canugaa dhashay waa la kala tegey qasab ma ahayn weligii inaad isku cindanaantaan sida hadday dhimato aad ilmaha u kori lahayd ama uu dhinto aad u kori lahayd ayaa lagaa rabaa laakiin annaga xoogaa waxaa la isku xiray furiinkii iyo xaaskii furiinkii iyo aabbihii oo gabadhu marka la furo ninka waxay leedahay qoriga qiiqiis waa la isla tuura ama isaga sidoo kale arrin kalean kuu sheegaya oo aan diiniyan wanaagsanayn nin iyo gabar isqaba ayaa isu caroonaya wuu furaya waa la kala tegi muddo kadib ninay guursaneen ayadoo ninkii 6 bilood isqabaanay kii kale isarkayaan eeg waa waxaan diinta ku wanaagsanayn oo dhacay markaasaa la leeyahay waa la sheekaysanaya oo niyo haye iyo waran ubadka ka waran waa fiican wallahi ma ii darsato waa kuu darsaday anigu waa kuu darsaday si qaladaha isku furnay laakiin hadda nin baad guursatay waa ka xumaaya waxaan ka qaban kara male haddaan soo laaba laha oo leeyahay adiga diyaar muu tahay laleeyahay inaad soo laabatid haa hoo leeyahay siduu ku soo laabanaa gabadha nina qabee soo fur buu odhanaya markaa maya iyadaa barnaamij dejinaysa ninka qaba ee labaad ayaa waxay ku leedahay waryaa ma og tahay ninka ilmaha iga dhalay inuu ilmihiisa jecel yahay oo uu habeenna seexanin madax xanuun joogtaa u qaba inuu ilmihiisa arko jecel yahay sidaas darteed markuu guriga soo garaaco si uu ilmihiisa u arka ka fur haddaa aniga joogana anaa ka furaya haddii ay dhacdo inuu guriga ku daaho ilmihiisa waa jecel yahay qolkoodu la seexanaa mana diidi kartid hayo muxuu samaynaa ninkaasi wuxuu samaynayaa waa nin xaaskiisii waaye ma aqbali karo in nin meesha ku jiri jiro oo guriga seexdo murunaa imaana haddaad diidid kii horeba waa baxay waana baxe fidnadaas yaa sameeyey iyadaa samaysay waa iimaan darro waa diin xumo waa dhaqan xumo inuu soo korodhay mana fiicna ma oranayo dumarkaa wada sameeyey laakiin qaar ka mid ah waa la isku jiraa arrintaasina ma wanaagsana horey waxaan kuugu sheegay furiinka inuu ilaahay jideeyey sida guurkaba loo jideeyey haddii laisla joogi waayo in la isfuro haddii la isfurona in la kala ammaan helo waa laakiin hadda ka hor waxaan ku idhi nin baa gabadha ku xujaynaya 15,000 haddaanay isiin ma furayo 15,000 markay keento deeq iyo dayn ee la yimaado oo markhaatigii uu furo waxaa la rabaa inuu bannaan ka maro 3 bilood kadib buu maqlayaa hebelay la socotay markaasuu wacayaa oday buu leeyahay wiilka adeerka u tahay xaaskayga wuu la socdaa waa dulmi 15,000 uu qaatay iyadaa soo hartay hal sano ayaa cid kastaa la hadlaysaa ninkaagii reerkaaga ah no ay leedahay waxaa rabtiin madaxa inaan iska xiiro ninkan halayga furo naabaljoog waa 12 bilood 52 isbuuc 365 maalmood ama yarta waa laga furaya markii laga furo ayuu waa nin ragay hebel isagoo asdaha ama taskaha kala adeegaya ayaa loo sheegaya
naagtii halka sare la celi waaye telefoonay gabadhii u direen ninkayga maxaa kugu dira hinaasaa galay waa dulmi fiiriya labaduba kale mar hore qolyahaasi qurbaha aad ugu badan yihiin waxaasina waa dulmi iyo diin xumo mana fiicna midda kale aabbaha iyo hooyada isqabee guriga jooga hadal kastay ku hadlaan ciyaalkooda waa rikoor garanayaan way dhegaysanayaan dhegna waxay kula socdaan tv-ga dhegna hadhow waxay leeyihiin hooyo daayita aabbe oo hadal xun ku dhahay ama aabba hooyo hadal xun ay ku dhahaysa ma fiicna waxaa fiican aabbaha iyo hooyadu inay ixtiraamaan xishoodka aysan ka tegin diinta aysan ka tegin ubadka aysan agtooda wax xun ku sheegin waa la murmi karaa ilkiya carabo isqoomaan laakiin mar kasta feejignaan ayaa la rabaa waxaa jira hooyo iyo aabbo markay isdagaaleen kelmadihii ay isku lahaayeen caruurtoodii markii dambe iyaga ku tiri xagaad ka soo maqashay waa kii aabba kugu lahaa ama waa adigii adigu aabba ku lahaa